بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دقائق اي كره اليوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي قفر بفيديو كان قاعد دمانت كل جنيد الكبار ليه ان جعل اي سومالييدو دمانت نحن كو سدوين ان اسم راجع اليوتيوب شانل او فيسبوك بيج حتى اصحاب دقائق اي نغ عصب المقالدهنا فيديو سكينه شانل كي انا بيج كان واحد عصب دمانت اصحاب واحد كو سنه ان اليوتيوب شانل كي مركو ريماتان سو سبسكرايب ريدان بيل فنس فرتان سي ادلو ساعه فيديو اسك دمبه قيمه حله ان سو دغ دون ان شاء الله ديلمو وحن كا هادلنا انو عاوه مركل ريب رنتي وان خوغو فردبحني ان روتينا اي تاي وحان كادلنا عا وحان انا محلاي قفكه ضمير كلو سكي استاي ترن انه كادلنا تاي ان مين لو وحان كادلنا في سياسه ودمه ريبيتكا سيده او فودن وهلي كرو سيده لو وحان كادلنا دقه وحبرشو اي وحيابه نوعاس امده فايده لا ان كادلنا ان انا بدنكا ان انا محلاي شانل كان وهم السياسه رياكشن فيديو وحسو مسمي لكن مرر قار علشان وحيابه وين يمادان او اي تاي اناد علشان قفل بو فكرك سو كديبتو وان هدي دونا ان شاء الله ديلان اصحاب عندكم عسى امريكان فيديو وان سي شير جريسان لا جريسان كومنت ني ربتان ضدي سمح الله مد صلاة ام حتى سؤال هذه قطن ان شاء الله ديلان وحن سو دي دونا ان كجو جارينا بين الله بعد ان اصحاب تقال يا وعا وحن كاد دونا وح ادنان اي كبرنين رونتينا كان ان شاء الله ديلان ان رونتي اد ان اركي دي مهم تاي او معناها محل قف ولبا او حبا انه وحدله والسوشيال ميديا وح سو ديقو انه كاد ليته اما حتى غير سنه وحس اما معناها محل هدي دنادي انسان كسوتين ان قول لي يرادو وايي قسم ما وحي سو ديغين ام وحي سو قادين هيت لي يرادو نبر نبر ين نحدين اي سو قادين سبحان الله الهي نبر ين نحدين انت واحد نغي الهي دمانتين ددكينا ان مسلمين تا الله سبحانه وتعالى نبر ين نحدين سومالي انت صي علشان دول تاغنيت برك الهي نغي الهي ان مركا سدا ليها علشان دد كوني ومجيد دولت ومجيد وحا مجيد لكن دد وحاجه رحمان تسك جعل ان رنتي قولين كان هي سبدان اي هور سو قاده ورنتي اد اسكو برناي او معناها محلها لو اجي تاريخوده واد كدن سنتي كليه فلدان انو هدا ديب كو نقمه لكن waxa iga yabshay istama kan daawade oo qoladan een waayaha cusubna aan gadaal raacay printu waxa iga yabshay ninkan gudoomiyaha waa u heesaa u sameey aadi aan u leeyahay ee si shakhsi ah aan u leeyahay runtii sababta u leeyahay waxa tahay een dad oo raba inuu caayo dad oo raba inuu wax ka sheego dad oo raba inuu macnaheeda xallahay een mucaarado hadana mar walba wuxuu soo qaataa iska soo hormariyaa xaaskiisi ilmaha u dhashay gurigiisa ayuu iska soo hormarinaa waxa uu gaataa ninka macnaheeda xallahay nabi maxamed kaleey salaatu salaam ayaa wuxuu yiri ummadiisi iyo macnaheeda xallahay saxaabtiisi dadka la joogayo mar badan wuxuu kala tagay inaysan dayus noqon war dayus noqonina marka ku cadeeyay ay wax aan dayus waa maxay ومعناها ديوس هذه الحكمه كانت فهمسنايين اصحابته هذا وهذا وحو الباء معناها محل النبي كسو عليو ان سؤالك كان له النبي سيده او عادات وحن وحيين مره وحي دهن ديوس محل النبي الى وحو انك اهلكي حمانت خالد او نقض قبدي سي حاسكي سي ما هو دشي اي تو در جحجحان سو غليي وحو رهيس وحد كو عايدا اول الامر دي ودنك او دم اي وحو ليه كو عايد ان باي ذا واي هذا احتساس او نقض ديب او نقض ان مدحده او وحك شيغا يا رنتي انو وحن اركا اي ان بدن الصوماليات او اد كفهمي سو رنتي هيستا سيده رياكشن كاي كسمايين اياد وحك فهمي سادات الصوماليات سيده يجعلين امي وربان امي يجعلين هوي وتاغرسين اياد كفهمي سادات لعانه dad badan waxa la markaa hadasho macnaheedu waxa la tiraahdo dawladdu waa dawladeeni dawladdu way fiican tahay markaa tiraahdo oo waxa wanaag ah soo banigto dad badan ayaa waxa kula aadaan lacag la siiyay saana la siiyay anigu ku shil maanta kam qaad heesta waa arkay aniga on daawan ayaan isla gareey waana wax aan meeshan inaan kugu sharxo aan rabaa in kan tusaale kale wax arkay heesta markaa daawanayso ama aad arkayso anigu runtii ma wada daawan waan bobotii macnaheedu waxa ka hadlayaan baan fiirfiirnaa laakiin marka heesta daawan isla badan waxa jira dhahaaya in heesta siday macnaheedu waxa lahayd views keed oo uga batay dislikes keed oo views uga batay calaashan heesta la isla inta isla gareysay iyo inta view gareysay waxa badan inta isla gareysay heesta markii dambana waxayba ay joojiyeen ba in la arko dislikes keed likes keed arko waayo heesta macnaheedu waxa lahayd view kasta waxa ku arto waxa ka badan times 3 ama times 4 ama times 5 waxa ka badan dislikes kala saaray ugu dad badan waxa halka youtuberisa oo runtii aan aqoon badan u lahayn sababta view ga iyo dislike uu kala bataan een waxa kamidaha maalmood waxaan arkay kala tusaale een few maxay u joogsadaan few iska youtubers ku maxay u joogsadaan een youtubers badan oo Soomaaliya oo ku waweyn oo kinsiga ay ku jiraan ay kamid yihiin oo dhahay calaashan een saaka dadka gmail male oo dadka soo few gareen gmail male een taas oo tagalna wax waxa jira wax la og yahay oo barasi jira oo macnaheedu waxa la og yahay wax few u yaraana wax la iska og yahay insha Allah dilan video kale aan ka sameeyo doona laakiin hadda sabab waxaan kii jawaabay islaa ku ugu bateen few ga heesta runtii aan waxay uga bateen idin sheegaya aan youtube wuxuu leeyahay wax jira algorithm wax jira ayu leeyahay ama macnaheedu waxa la system oo asagu intellect oo macnaheedu waxa la sheegi kara qofkaani markuu soo galo waxaan ogaanahay data record gareynayo ayu leeyahay marka qofka uu soo galo oo isla markii macnaheedu waxa la ofro oo video gaaga tafro oo ka tago view ahaan ma xisaabiyo waxa way aan seconds ayiman ayu macnaheedu waxa la fiirinaya hada video gaana kala hadaa furto aad iska dabiso aan ma xisaabinayo inuu wax qofka inuu view gareeyo ma xisaabinayo qof random ah oo calaashan iska dhaxwaday inuu arko marka minutes ama macnaheedu waxa la seconds ayiman oo waxa jira hadii aad daawato view ahaan lagu tixgeliyo marka qofku dadku waxay sameeynaayaan heesta ay soo baarayaan si u dhisla gareeyaan bis wax kala sameeynaayaan marka qaar ayagoo furin tusaale kale waad furtay heestiyada haysataa
هذا سيدانو كله ساسو كله دوفرتي كدبنا دسلاقيات كرفتي وصو بارت بس دسلاقيات كرفتي مرجع تدا وحكي كلها يعني فرماج وحوق كتي إن هيستو دسلاقيات يوم كتي فرماج كتي خير كتي دولة دا كتي والدولة دو دسلاقس يو لاقس يوم معناه محل أي وحبل لقيها بابي إني سنبه مدح الدولة دو وركين بهيستن جرتان كده سوشيال ميديا كجبتو إني وح وقت بدن كدب وجدان أيها بلقيها بابي أنا مركو حقيقية بس إذا خار معناه محل هاي أعرف تريد وده هاي يوم مدح وينها كتي يريد وزارها كتي الدولة دا كتي runti sida aan sheegay qoladaanu history go'da aad iyo wax yahay laakiin waxa ka sii ugu sii history xun ninka gudoomiyaha waa sida aan idin sheegay heesu sameeyaa Ethiopia ku caanaya gabadhaan iska soo hormaray gabadhu diibaya wuxuu ku caanaya in macnaheedu xalay oo nalef gabadhu diibaya wuxuu ku caanaya dawladda Soomaali gabadhiisu diiba waa xaaskiisa waa macnaheedu rag waxay dhahan salo kale waxaanay waxay u arkaan rag waxay u arkaan rag Soomaaliyeed dakhliga Soomaali marka la fiiriyo xooradoodu kale ay xaaskoodu arkaan waxay u ilaaliyaan sida naftoodu kale ay u ilaaliyaan waa sharaftooda ma fahanti marka ninkaanay to wallahi ani aadan guximaad aad ii kacsan ninkaanay to markaan arkay ani markii hore ma ogeyn heesa u boo kale iyo waxa soo dhimaaba aan arkiba oo ay qaadeen ku caanaan oo aan la fiir ku caanaan aan markaan arkay gabadhii intuu soo huyay calan Ethiopiaana oo dadkii walaalisa Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku jiray oo ku caanayo asoo heesta asiga sameeyay hadana والأمر اللي ودنا كسعاي ولا يعيو وحيلا نقطين واحد مسكحها قفك بالعادي قاعد يسق هذين الوردات كانوا ديب هديان تنين ديب بحكي ديب وردات كانوا اللي هذا كانوا جروب كقولن جبتوا ديب لكن حاسة محل علشان وصهر مرة لسه مرجع نيجا سقو نعلم حلا سو مالهم حتى رارتا مرجع إلا ذا وحنا مرينا ذا وحلا عاركيس وحبالي ذا مفهوم قفك عاركيس إلى لواي ودنا رتم حوك الشيء قفك أسو تيسي إلى لواي ودنا ودنا حوك الشيء أنا وحنا أوجه هاي dowladda hadda jirta ay wax tar badan iyo madawladda hadii aanan runtii inta aan dhaha qarsano aanan macna maxay leeyahay runta aanan iskeena tiri runtii wax tar badan iyo madawladda qaasatan jiilka anigu aan kamid ahay wax tar badan ayuu leeyahay wax tarka inoo leeyahay waxa uu raaw tahriimni waxaan noqonay burcabadeed waxaan noqonay kuwa dagaal loo xiray waxaan noqonay malaysia wax walba oo xun ayaan noqonay jiilkayga aniga waayo waxaan ahayn jiil wareersan oo mustaqbal lahayn oo wax kasta oo dhibaato ah ku dhacday wax barasho lahayn ku dhacday haday wax bartaan wax barashadoodu cidna u macnaheedu waxa la u tixgelinay oo rafaad badan maray aanay adduunyada geesiyeed oo dhan ayaan ku wada xirnayn wariyada marka markii Liibiya Ethiopia ee macnaheedu waxa la Seychelles India Iran meel kasta oo aan ku xirnayn marka laga soo daayay oo macnaheedu waxa la intee dowladaanu tagtay inay kuwii hore bal fiiri dadaal la daayay dadka qaar waxa laga yaabaa inay kuna dadaal la daayay wax qabad ma noqday ee maxaa kale oo sheegay dadka qaar ku dhigan okay bal ma aragtay dowlad Soomaaliyeed ee tan koorisay anigu ilaa hadda ma xasuusto malee ma isa sameeyeen laakiin wallahi billahi tallaah aw si qalbi aan hadlaya ma xasuusto dowlad Soomaaliyeed oo tan koorisay oo dhalinyar Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo meel ku dhibaateysan ka soo deesay war waxa la ogaaday wax tabka ilaa in wax soo deey karaan in wax qaba karaan arga sa hooyo kasto aanu ka maqan yahay oo meel ku ee social media intee soo dhigtay wax leedahay madaxweyne farmaajo hal ii geeyo madaxweyne farmaajo hadalkayga loo gudbiyo cangi halkaas uu igi xiranyahay dhibaatada saahays maxamed abdullahi oo caafimaad ku waa qeyga Soomaali hadda waa ka gaartay guul waxaan ma ku heliya masakin qoodiya maxbuuskii xirnaa iyo maamada murugsareed midkii isu keenaya oo maxamed abdullahi oo qeyraadkii la meersan lahaa midkii ku doobaya oo maxkamad ma furaya maxamed abdullahi oo nuxibaan ku qabnaa masakiinta nuxibaan ku qabaan maatada nuxibaan ku qabaan makasayn taan ahayn nuxibaan ku qabtaa makasta maxay tiri inka aan daruur jirin dalkii oo abaarsaday guyadaana maataa lo'da dooxa jiifta arigiyo dameerihi ilmahooda diideen dadku wada haraaday kan waaya socodkii kala seeba keen iyo raab noo dacaa tahay dirir horay baa tahay kuga oodaryaamiya seer soo rutay baa tahay inuu daa'im nagu sugo kan ku ducaysanaynaa inaad tahay nin daacada dadlada ma qabeentaa inkay hadbulo jiro farmaajaan isku qabiil manihin khayr raisku qabiil manihin waxbana isku manihin marka la fiiriyo de waxa aad ku wax fiirisaan dad Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalaha anigu iyagu aqooni ma laha laakiin anigu shakhsiyadeeda dad Soomaaliyeed waan jeclahay oo walaalahayga oo wax tar leh ayaan arkaa laakiin qabiil ahaan iyo sidaad Soomaaliyeed waxaad ugu urleed kareysiin anigu waxba macnaha maxaa la yeen saas ku naga ma dhaxayaan qabiilada aniga dhaxaynin shirkad kale aniga dhaxaynin ganacsi aniga laakiin anigu waxaan u arkaa dad wax qabad leh oo ka fiican dhammaan dowladihii waddanka Soomaaliya ee USC daa laga ma hadlayo dowladihii hore aadan cadaan ka hadlin Cabdirashiid aan ka waxa ka hadlaa kuwaas ka hadlaa dowladda system leh waxa ay waddan heesta oo ciidan heesta waxba heesta marka looma compare gare karo laakiin marka la fiiriyo dowladda hadda jirta waxaan dhigi karaa dhammaan dowladihii USC baa ka fiican USC aan waxaan waqanaa wixii Xasan Sheekh iyo wixii Korea dhan Xasan USC ayuu ahaa Sharifna USC ayuu ahaa Abdullah USC wuxuu dhigi USC ayaa ahaa ama xanaaq ama xanaaq ama dhex macna waxa la qabiil ha ku galo war adigu marka aad qabiil xanaaq leedahay oo aad macna waxa la qabiil aad isugu shidi lahayd aan macna waxa la dhigi kar isugu ridi lahayd waxaad fiirsataa danta adigu aad leedahay fiirso hadii waxaan aaminsanahay anigu ummadahan reer galbeedka kale ummada Soomaaliyeed oo selfish ay u ahaayeen dad danaysta ay u ahaayeen wallahi waxaan aaminsanahay waddankan inuu wax gaagilaa sababtan ku sheegay
سمته حواي يعني ما قعدوا عروت هذا كيف فكرته مستقبل كوده وقعدوا مستقبل كذا كيف فكرته وقعدوا وحاي كيف فكرته ودنت هذا مركب وحي جلسة دنت جوده جلسة وهاي دول النمو يا دو فكرة إسح عيال كذا بيسكول كذا يا كيف فكرة إسح أذو بمشي أكش قيل هذا عيال كذا غير كذا نرشو ذك كذا بيرل يا كيف فكرة إسح وحول بيا كذا بيرل إسح يا كيف فكرة إسح لكن مركب هذا علشان سي وفكرته جرعان وأنا سومالي ودن كوأقانه وما تلاقيه بحشان مركب هذا دولة هبل ودولة حماية إن هبل وح قدن يوسمي مركب هذا أي حد يبغى عليه باهن ومسكين أو رفاهن أو ضدك سوى الرفاهية كم يدينا دوحنا والقبيل وحلو حنا قماها قبيل وح وحلو قطها يرنا معه قبيلكم بيل كذا ما يبحيا قبيلكم علام حلاي ما جوريا أي كل دقيين قبيلكم ما نلش هذا أي أجهد أدوية ده أنا أروح كوبان للنول يا مركا أما أحاول علام حلاي إسكو شاك لانديري أما إسكو شاك قف لانجابا إسكو شاك وحرت أحاول I don't care as long as nolosha is safe tahay I don't care aniga inaan langaab hayna aan landeera wax soo dhin shaqadeeda ma laakiin aan horta tahay wixii aan rabay adduunada ma ku haysta markii aan dhinta kadibna een badbaado ma arkaa wixii adduunada aan ku sameeyay wixii badbaadina ma arkaa inta sayay aniga idana adiga inta sayay ku dana inta adduun ku nooshay arurta ku badbaadsan yihiin mustaqbalkooda adigu aad badbaadsan tahay een macnaheedu waxa lahayd dadkii kale markaas kaba fikirba laakiin hadda selfish ahaalahayd dantaadu inaad fiirsalahayd wax xumaan inuu dhacday nin ayaa wariyaha wuxuu sameeynaa wax qaldan oo caadi ayuu iska keensanayaa oo iska alifanayaa een markaas wax la keyta umadii oo dhan oo macnaheedu waxa la umadan oo macnaheedu wax la gadaay wax een macnaheedu waxa la wax raqiis ah dadan oo muujiyay macnaheedu waxa la shuurto day waxa la gadaay wax kam soo qaad wax ka soo qaad waxa lahayn waxa la yiri banaan baxaan laadum ku xadacay dadko dhan ay macnaheedu waxa la usimayeen oo macnaheedu waxa la een umad oo dhan ay soo baxday isla markaas waxa la yiri een xariyaha wuxuu tigay dad ee lacag ay ku siiyeen waxa dhahayn waxa dhahdaa farmaajka lacag si soo baxa ayuu na yiri waxba noo qeybin waxaasayto wax معناهم حلا أقل البلاد الصومالية وحدي ودلشوا تدنا بحديد أنت هاي بعمل معناهم حلا أقل جو تدنا وحديد تيها وناجو تدنا يبدي وابكث الله لنا حق وحنا ما أمس سنة قفنا وكسبك ردتك وكسبك رما أمس سنة إن نروحون في مادي جوكتا أو هاد وين إن دولة ده نقوم جاها نبدي نور ودولة دي صومالي لكن نبدي نور ردتك ويا قناة إن نروحون في مادي وحوها قفك وري ولما عرفتي حسن شيخ محمود او لوغا بنا بخا انا اسغا شخصيتي شخ شيء ما لكن تصالح ان كو سو قادنها حسن شيخ محمود او لوغا لو قبيله ما كو فهمتيني حسن شيخ محمود او لوغا بنا بخا كسمايو او لوغا بنا بخا بوساسو او لوغا بنا بخا ميل كل ولي ما عرفت وحان هينا مدحويني محمد عبد الله فرماجو وانا ما نطحن وانا قبيل اهان ودودينين او لوغا بنا بخايو مقدشو او لوغا بنا بخا حتى لو اغي هي ودادك سوماليدو ان اي كدن سين هين ان ددكي بنا بخيلها مدحوينها حدلكي سي او تاغيران ان عبرن او جيران كسمايو ان لو ديداي ان معناها محل بوتلاند ميلا كميدا ان لو ديداي ان معناها محل هيرشا ميلا كميدا لا شريحتها ان لو ديداي ان بنا بخو سببته ربان بها وديدان ان ماركا مدحوين عبد الله فماجو حليك راه امدودن ايا كو كولانت ملي هو معصوم عن قلط سمين او وحبك عن ملي وحقلطات بدن ايو قلط قلطات بدن ايو سمي لكن ابن ادم يو ايه هذا نوح يو ايه عندي كره قف عام دين تقف كدو يقانو يقف مركو عام ايه ان علشان وحاوي وحي كوكلا دونان عن قلطات كوكلا وكلا دورس بدين ان دحوين انت سوانا لي وحمد فهنسني محمد فهنسنا لكن هدنا نشيقة او عالمة او اللي يقانما مركب مدحوين وح بدن وقلطات هكذا عاي وح بدن وبلادني مو ودعا ودعا ان مد wax badan oo macnaa maxaa lahayd qaladaad oo hore u soo dhacay iyo kuwa dhici doona iyo kuwa dawladda ka dhici doona war in ciidanka ka tirsan oo xabad rido oo dad lahayo waxa la leeyahay farmaajo aad dilay kuwa hore lama dhihi jiray maxaa xusuusta anagu ilmaha oo macnaa maxaa lahayd iskuul u socona oo dareeskii wadana in xabadana lagu furo waanan calashan dad masaakiin oo iskuulkooda isaga socda xabadan la isaga furo oday macnaa maxaa lahayd wadada goona la xaraantiyo la dhibaateeyo waxaa soo dhan anagu og oo macnaa maxaa lahayd ogeyn dawladdii hore qaar ka mid ah inay ka dhaceen arday la lahayo wuxuu dhan la lahayo ayaan dana madaxweynaha loo nisbeeyay ciidan xibil aad sameeyay leej marka anigu ma wii walaal ma kan saad u sii fikiro oo macnaa maxaa lahayd saad u sii fiiriyo waxaan la yaabaa dadka Soomaaliyeed haddaad wax u gasho haddaad wax u gasho oo aad wanaajiso oo aad macnaa maxaa lahayd subax u dhexrido dhibaatay buu arkaanba warana waa naqan waxay dhibaatay magaalada Muqdisho oo waxaan soo marnay xal macnaa maxaa lahayd wadab islaamaan oo macnaa maxaa lahayd magaalada oo xirxirinta oo dhibaato ay jirto markaas haddii dadkii qaar waxay ku kicinayaan dadkii soo baxa hub soo qaata dowladda ku banaan baxa dhibaatada dhiig hadaato ayaa leh marka waxa sayto wax qof bil aadana oo dhibaatada intaas soo jirta soo arkay wax laga dhaadhiciyo ama loo sheego ma ani kulli ii sheeg ma ana waxaan ka fikirayaa carruurteyda mustaqbalkooda ana waxaan ka fikirayaa aniga iyo macnaha maxaa lahayd nabadgelyadeeda li ima sheegay marka qabyaaladna waxaa ku qaraabtay waxaad ogaataan ama qabyaalad madaxweynaha uga soo horjeeda ama macnaha maxaa lahayd si kale uga soo horjeeda haddaad qabyaalad maqasho hal qof bisaa ku ay marka soomaalida la yiraahdo hal qof bisaa wuxuu gashaa maasha qabyaalada la yiraahdo waxa waaye ninka kursiga raba ama gabadha kursiga rabta ayaa qabyaaladu wax u tahay qof kale ay wax u tahay mal warninku wuxuu ku noqday oo looga cabsanaya adiga miskiinka ah ee baahan ee gaaska daacaya
ayaa xulshan bana maxaa la yahay wax ku noqdaa cabsi adiga laga qabo ayuu xulshan wax ku noqdaa asoo adiga ku tirsanayo oo wuxuu ku leeyahay tusaale kale reer hebel ayaan ka socdaa adigu nin baahan oo miskiin wuxuu ku leeyahay adiga ayaan ka socdaa haddii wuxuu qabana waxbay ahaaneen adigii haddii asagii wax la yeelo ama uu macnaha maxaa la sharci jabiyo la xiro ama wax sameeyo adigii ayaaba kasoo horreeya oo shiil u ah oo macnaha maxaa la gaashaan marka adigii ma aadan fiirsan ciyaalkaaga waxaa laga yaabaa bal fiiri adiga wax yaroo dan ku ah waxbaa dan ku ah adiga asagana way uxunta waxaa laga yaabaa waxaas ore intaad hilmaanto adoo wixii aan la iskareen oo aan maskax fadhido ku fikirin inaad asagii calshantiisii aad u yeesho adigu maxaabaa tahay macnaha maxaa la dabka lagu shito oo macnaha maxaa la meel lagu gaaro oo iftiinka iyo meelaha lagu arko maata ilan xaabada ad dabka lagu shidaa la iftiinsadaa oo wadooyinka iyo wax lagu arkaa adigu maxaabaa tahay marka qabiilka waxa la yidhaahdo horta qabiilku muxma waa la isku gartaa dadku waa isku yaqaanaan laakiin qabyaalada wax la yidhahdo runtii halkaas qof ayaa ku qaraabta marka soomaaliyeed dadkaanayto ama heesa soo qaado kuwan horta waa ka qabyaalad iyo macnaha maxaa la ulajeedkii umaha oo hadda heesa soo qaaday oo qabyaalad waxba kama yaqaanaan laakiin waxa waa waadada oo adigu iska cunto hungurdoon ama macnaha maxaa la magac doon waxaan adduunka ku xun waxaad magaca ku doonaysaa hadday noqdaan wax xun sida hadda idiin sheegay oo kale haddii nin xaaskiisa uu magac ku raadi yahay waa dhibaato wallahi waa dhibaatada ugu weyn iyo billahi talaa nin xaaskiisii intuu macnaha maxaa la iska soo hormariyey oo rag macnaha inuu la dagaal rabo mucaarado wax yeelo oo wax iska yidhaahdo xaaskiisa iska soo hormariya oo weliba iyadoo oon macnaha maxaa lahaayey waxaan ka sheegay ma aqaanaday asxaabay marka anigu si guud dadka soomaaliyeed videogan arka macnaa maxaa la runtii anigu ugama dalyahay viewska haddaad rabtid isla garay haddaad rabtid si macnaa maxaa laay iska ignore garay haddaad rabtid iska gudbi laakiin anigu waxaan ugu talagalay inaan wax ku fahansiiyo war adiga maxaa ku dana shaqsigaagan adiga haddii daawanayo maxaa ku dana maxaa dantaadu maxay tahay ma farmaajaa dantaadu mase waa macnaha maxaa laay qolooyinka kale mucaaradka bal adigu bal intaad meel fariisato aad fikirto adigoon maskaxdaada aysan saarnayn matoorka qabiilka ee ahaa hebel macnaa maxaa lahay aan yoolkiisa gaarsiinaya hebel intaad goolkiisa ka shaqaynayso war adiga goolkaagu muxuu yahay gool ma leedahay nolosha ma ka leedahay target ma ka leedahay mase waa adigu iska nooshaayo hebel baad nooshaa adigu target ma leedahay targetkaagu ma yahay caruurtaa badbaadi targetkaagu ma yahay haddaad maanta adduunyada ka tagto caruurtaada ayagoo sharaf leh uga tag targetkaagu ma yahay gabdhaha uyaysan meel xun kusoo dhicin targetkaagu ma yahay wiilashaadu nolol fiican ha yeeshaan targetkaagu sidaa ma yahay hadduu targetkaagu sidaa yahay bal inta fadhiisato targetkayga oo saas ah iyo targetk hebel oo ah inuu madaxweyne noqdo inuu wasiir noqdo in la maqlo inuu macnaha maxaa lahay qof caana noqdo iyo labadan target bal ismeeli adoon hebel u doodin oo aan social media usoo gelina maantaran wax u caayin oo macnaha maxaa lahay nin adigoo dantiisa ka talinaysid aan dad kale u caayin oo soomaaliyeed walaalaha adoon u caayin bal intaad meel fadhiisato waxaad tidhahdaa goolkayga waa in caruurteyda wax qabsadaan goolkayga waa in macnaha maxaa lahay anigu aan wax noqdo goolkayga waa inaan calashaan waddankayga si nabad ugu noolaado goolka ninkan waxa wax walba inay burburaan ilaa uu dantiisa helo goolkiisa waa inuu madax noqdo goolkiisa marka aniguma goolkaygan ka shaqeynaa mase nin goolkiisan ka shaqeynaa I don't give a shit hadii ninkaanito macnaa maxaa lahay hadii uu wax walba hadii ka burburaan asagay u taadaa hadee macnaa aniga ilaa walba waxaaban u ahay mogta haddaan marka nin kamida dadkaaseeto oo maanta isku qabilna haddaan u hadlo idhahdo saasaa lagu sameeyey saana la yeelay runtiin haddaad aaminsan tahay adigu inay dadkaaga oo keliya qayliyaan anigu kuwa badan oo aan isku dhownahay oo wadooyinka iyo magaalooyinka iyo meel kasta ka qaylinaa waa jira laakiin waxaan ka doortay anigu oo kula hadlaya waxaan ka doortay calashaan goolkayga oo caruurteeda inay badbaadaan caruurteeda badbaadadooduna waxay ku jirtaa farmaajo kale sababtay ugu jirtaan waa ku sheega waa nin macnaa maxaa lamaad waddanka hadduu qabto aan laga filaynin qabyaalad laga filayn sheekooyin badan dad badan oo soomaaliyeed oo la shaqeeyey oo macnaa maxaa lahay ka sheekeeyey farmaajo ayaa waxay qireen inuusan dhankaaseeto oo macnaa maxaa lahay uu nadiif ka yahay qabyaalad uu nadiif ka yahay kuwaana waxaan ogsoonahay dadka qaar oo siyaasiyiinta maanta jooga 12 maanta waxay ka hadlaan waxaan qabyaaladay kama hadlaan waxay ka hadlayaan haddaad dib u raacdo oo aad si fiican u dhuuxdo waa qabyaalad wax kale ay ka hadlayaan male haddaad u fariisato ood fahanto oo aad qof caqli la tahay waxaa laga yaaba dadka qaar maskaxdooda inay xiraan tusaalo kale waxaa jira tusaalo kale maxaa jira firqooyin diineed a waddanka ka jira waxaa la rabaa dadka qaar waxay kuleeyihiin wax haddaad weydiiso oo firqooyinka aaminsan anu horta waxa dadka firqooyinka aaminsanba miiba firqo qof aaminsan bal waayo waxaanito qofkaan dhegeyso haddii macquul leh noqoto oo wax fiican ka sheekeynaya maalintaas ha kana waa dhegeysanaa maalintaas wax fiican ka sheekeynaya ha khayr alaa kaasi waxaas wanaagsan wixii kale xumaana waad gadaal ku jiidaysana adiga ku taala saas oo maa dadka qaar waxay u aaminsan yihiin wax aana fahminta sida qabyaaladoo kale ayay waxay u aaminsan yihiin firqooyinka waxay kuleeyihiin hebel waa macnaha maxaa lahay asaga laiga marreeba saasaan u daba taagnaanaya inaa wajadnaa aabaana kana waxa waaye waa sidii oo kale waxay ugu dhaadhacsan tahay calashaan waxaanito hebel ama reer hebel keliya ayaa sax ahaan kara marka maba ka reebi kartidba si aad uga reebto malaha marka saxaabtiida qaaliga ahoo inaan ku dheeraado ma rabo laakiin horta dadka soomaaliyeed abaalkooda waxay siiyeen qoladii dhul amriga dadka waddanka ka taliya madaxdeena soo caaday horta abaalkooda way heleen waxaad ogaanaysaa dadka soomaaliyeed inta qaylinaysa waa meesheeda ha iska qayliso qofkii qaylo ku doonaya oo qaylo macnaa maxaa lahay wax uga raadinaya caayda
madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dawladdi wadanka ka talaysay ee inuu caayo wax ku doonaya asaga ay u taala in social media ka qeyliyo ama mucaarad idaacad ka qeylinaha aado ama meelaha kale kusoo qoraha aado ee laakiin haddaad qof nadiif oo fikiraya maskaxdiisu nadiif tahay qabyaalad waxyaabo kale nadiifka ah haddii aad tahay waxaad fahmaysaa social media ka fahmaysaa dadka markaad u dhabagasho facebooka youtubeka reactionka ay dadku sameynayan markaad fiirso waxaad fahmaysaa boqolkiiba ugu yaraan 80 dadka soomaaliyeed inay calashan taageersan yihiin madaxweyne farmaajo anigu kuwaas ayaan kamid ahay kuwaas ayaan kamid ahay waana taageerayna insha allah hadiilan waayo danteen ayaan ka arnaa anigu asaga ma danaynayno asaga qabyaalad kuma taageerayno manaa maxaa laahay goolkiisana kuma taageer laakiin goolkiisa ayaa waxaa ku jira kiini ayaan ka dhex arnay oo ah wadan nabad qaba ciyaalkeena mustaqbalkooda waxaasoo dhan ayaan ka dhex arnay wixii anigu aan soo marnay manaa maxaa laahay inuu ciyaalkeena ka badbaadinaa war ciidamadii aad aragtaan oo manaa maxaa laahay sida ay yihiin xuduud laga cabsanayo inay yihiin waxaan aragnay annaga oon soo martay dowlad madaxweyne oo runtii annagana matala in dadkeena dad kamida lalaayo oo soomaaliyeed oo isku dhiigna walaalana isku dhiig iyo dhacana in lalaayo ayagu midkoodii banaanka waran yahay in manaa maxaa laahay madaxweynihii markaa wadanka dalinaya inuu tabaxo oo calashaan ka qeyb qaato baroordiiqda ummada uusan shaqo ku lahayn uusan madaxweyne u ahayn uusan ahayn oo calashaan laga yaaba inay cadow xitaa ku yihiin inuu baroordiiqdooda ka qeyb qaado oo manaa maxaa laahay iyagii wax kasta ugu sameyn kuwiisii madaxda u ahaay soo doortay oo macnaha maxaa lahaay oo madaxweynaha u ahaay isaga ku tiirsanaa oo xilku ka saarnaayna ee meydkoodii uu banaanka waraya marka soomaaliya idinka iyo idiin taala sida xujaad karaysaan aniga macnaha maxaa lahaay ilaahay wax idinka kin weydiimaayo ilaahay dhihimaayo calashaan dadkaasay maxay saas wax ugu jaadgaraynayeen ama saas ugu fikiraayeen laakiin xilku aniga wuxuu iga saaran yahay nafsadeen madaxweyne farmaajaan taageersana aniga waxaan ku taageersanaa yoolkayga iyo yoolkiisa ayaa isleh selfish ahaw aniga adiga daawanaya selfish ahaw qof danaysta ah ahaw ciyaalka iyo adiga balka fikir kadibna inta meel fadhiisatid oo fikirto maskaxdaa ka shaqaysiida xaggee u jiraa yoolka u dheh ilahay waxaan ka baryaynaa in madaxweyne farmaajo oo dib xukunka u siiyo haddii uusan jirin midka kheyr badan hadduu midka kheyr badan jiro ilaahayna waafajiyo laakiin inta hadda joogta oo aan aragno kheyr kama aragno waayo qaarkoodna horan soo aragnay qaarkoodna wax ay samayn karaan ayaan ognahay qaarkoodna khaan wadanimo badan ay ku kacen ayaan ujeednaa marka anagu hadda qofka inta aan aragno qof kaloo yimaado waa meesheeda inta aan aragno waxaan leenahay madaxweyne farmaajo ilaahay dalka dib ha u sii makaniyo wax badan hanoo sii joogo dowladnimo ayaan ku gaari karnaa inshaa allah hadii ilaahaymo kheyr badan ayaan idin rajaynaya asxaabay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.